وزارت جدید که یه دولت هواد حکومت در فدرال که سومالی آیا سیادگ اوهدا شی عرقلدن لجس میو دیارده استعمال هواد سومالیا گارهان مرک ای ماریان هواد سومالی لان وزیر که وزارت جدید که یه دولت فردوس اسمان عقلا یا شکت این مرر بدن لمرن هبابی دیارده استعمالیه اما مری هواد سره ادگاند سومالی لان اسلام مرکان تاسی ای سناهین مدلود لغادن کرا. degina badan ayaan horey uga soo saarnay arqaladeenta maamulka Soomaaliland ay u geysanayaan diyaaradaha isticmaala hawada gaar ahaan marka ay dul marayaan deegaanada Soomaaliland iyagoo raadiyaha kala hadlaya diyaarada si ay u marin habaabiyaan ayay tiri wasiir Firdaws Cismaan waxay sidoo kale sheegtay wasiirada inaysan sharci ahayn in Soomaaliland raadiyaha hargeysa u yeelah ay kula hadlaan diyaaradaha dul maraya ee aanan ku soo degin garoonadeeda ama ka duulaya garoon walba waxa yeelay raadiyo loogu talagalay in lagu la hadlo diyaaradaha markaas ku dageysa garoonka ama ka duuleysa sharciina ma ahan in raadiyahaasi lagu la hadlo kaliya raadiyaha Muqdisho yeelay ayaa iska leh amarka la hadlista diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya wixii ka soo hara shaqo kuma lahan oo diyaaradaha wax ay kaliya ay qaadan karaan amarka laga siiyo xarunta Muqdisho ayay tiri wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Firdaws Cismaan Ciqaal hadalkan ka soo yaray wasiirada ayaa imanaya iyadoo horey hay'adda duulista rayidka ay u soo saartay qoraalo ay uga digaysay Soomaaliland arqaladeenta dhanka hawada ay ku sameeyaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya Maxamed Cali Iman warqabadka SBC madonisa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel